iyadoo maalmo kooban ay ka harsanyeen xuska maalinta qaran ee Diin May waxa magaalada Buraa ka socda diyaar garow xoogan halka dhanka kale ciidanka booliska gobolka Togdheer ay ka wadaan gudaha magaalada wadooyinka iyo hareeraheeda baaris xoogan ay ku sameynayaan gaadiidka kala duwan ee dadweynaha taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer Muuse Xasan Kaahin oo ay weheliyaan saraakiisha ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa ka warbixiya hawlgalladan ay maalmihii u dambeeyay ka wadaan magaalada Burco isagoo taliyuhu bulshada magaalada Burco ugu baaqay inay ilaaliyaan amniga magaalada isla markaana si dhow ula shaqeeyaan ciidanka booliska gobolka bulshada reer Togdheer ee gaar ahaan degmada Burco waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan u sheegayaa waxaan ku jirnaa bishii May waxa loo diyaar garoobayaa xuskii munaasabada 18ka May waxaan la doonayaa in la adkeeyo amniga May iyo May laanba waxa la rabaa in la adkeeyo bulshada reer Burco waxaan ku boorinayaa ama ku baraarujinayaa inay adkeeyaan amniga waayo amniga inaga ku nool nabadgelyo la'aanteed ganacsi jiri maayo oo la shaqeysan maayo waxaan u soo jeedinaa dhammaan dadweynaha reer Burco ama gobolka Togdheer inay la shaqeeyaan ciidanka booliska waxa weeyaan oo ay la shaqeeyaan ciidanka booliska dhammaan waxaan doonayaa inay boolis noqono oo isha iyo dhegta iyo wixii aad maqashay waxaad aragtaa inaad la soo socoto ciidanka booliska ciidanka booliska waa ku diyaar weeyaan 24 saac ciidanka booliska waa idin diyaar in ay idinka qabtaan cadawga gudaha iyo dibaddaba macnaha cadawga gudaha markaan leeyahay waa tuugta weeye ma aha si kale loo qaadan waa tuugta nimanka tuugta ee dadweynaha baaranaya moobilada ka qaadaya ardayda waxyeelaynaya ayaan u jeednaa marka waxa weeye waxaan ciidanka booliisku uu diyaar u yahay 24 saac hawlgal caawo kalena waxaanu samaynaynaa haddii la ilaado baaritaan baa magaalada shaqooyinkeenii caadiga ahaa inuu wadnaa waxa la baaraya gaadiidka si aynu u sugno amniga magaalada waxa weeye waa sugidii amniga magaalada uun wax soo kordhay oo jira oo xaaladoo soo kordhay ma jirta dadweynuhu waxba yaana ku dhegtaagin oo lays odhanin caawo gaadiid baa la baaraya maxaa jira waxa la wax jiraa ma jiraan waxaynu adkeynaynaa nabadgelyada in la adkeeyo ayaanu haddii la ilaado dhammaanteen ku wada aynu ka wada hawlgelaynaa ciidanka booliskana ha lala shaqeeyo oo nabadgelyada ha la adkeeyo waayo nabadgelyadu innaga danteenna weeye innagay dan inoo tahay ammaan la'aantiina uma shaqaysan karno waxbarasho ma jirayso caafimaadna jiri maayo marka waxaan idiin soo jeedinayaa in lala shaqeeyo ciidanka booliska iyo ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore CBA TV Burco واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تنبات كش بنكرتها